ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan al-shabaab howlgalka ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandooska danab ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu waxay sheegeen in lagu dilay sarkaal al-shabaab u qaabilsanaa samaynta qaraxyada mid ka mid a saraakiisha ciidamada danab ayaa u sheegay idaacadda ciidamada qalabka sida in howlgalkaas lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray muxsin caliyow oo ka soo jeeda gobolka waqooyi bari dalka kenya iyo maxamed sheekh kuwaas oo u qaabilsanaa farsamaynta jaakadaha iyo sidoo kale suunyada ay al-shabaab qaraxyada u adeegsadaan saraakiisha danab ayaa intaa ku daray in howlgalka oo isugu jira mid cirri dhul ahaa ujeedkiisuna ahaa ka hortagga qaraxyada ay ka fuliyeen meelo ay ku badan yihiin al-shabaab 12-kii bishan diseembar ayay ahayd markii dowladda soomaaliya iyo africom ay sheegeen in degmada jilib ay duqeyn ka dhacday lagu burburiyey warshadii samaynta qaraxyada ee al-shabaab halkaas ay ku lahaayeen sida dowladdu ay sheegtay maxamed cabdixasan kalsan tv muqdisho